howlgal ay sameeyeen ciidamadayada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee dowladda Jubbaland iyo militariga Soomaaliyeed ee ciidamada xogga dalka militariga Soomaaliyeed ay howlgal ay wada fuliyeen ayaa jiray xalay ilaahay fadligiis ay khasaare baan ugu geysteen dhagar qabayaasha shabaab kuna laayeen ciidan ilaa 12 dhan oo askar ah iyo 4 sargaal oo ka tirsan xarakada shabaab runtii ama dhagar qabayaasha shabaab oo runtii wuxuu ahaa howlgal lagu guuleystay saraakiisha ay ku laayeen waxaa ka mid ahaa maxamed maxamuud cali oo shacabkiigu u yaqaanay dulyadeen ahaa shaqsi dhib badan khasaare ba'an ka geystay u geystay dadka Soomaaliyeed runtii ciyaal iyo waxgarad iyo odayaal iyo hooyooyin la daa intaba u geystay dowladaha aan dariska nahay caqabadooyin iyo dhibaato fara badan iyo sargaal kale oo asna la yidhaahdo Farxaan oo ka mid ahaa shaqsiyaadka dhibka ama dhibaatada ku hayo dadka dalka Soomaaliyeed iyo dariska intaba iyo sargaal kale oo la yidhaahdo Isxaaq ama Macal Isxaaq runtii raggaas waxaa ilaahay fadligiis uu ku guuleeyey cutubyadii ciidamada ahaa hadda aan ka hadlay ee Soomaaliyeed isugu jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwiisa gaarka u tababaran iyo ciidanka dowladda Jubbaland ee gaarka u tababaran oo loo carbiyey inay la diridaan shabaabka ilaahay baa ku guuley subxaana wa tacaala ayay ka howlgalkaas wax haddaan isleeyahay khasaare oo kusoo gaarayna ma jiraan. Xaggee ayuu ka dhacay howlgalkan? Goormay ayuu sa dhacay? Walaal, wuxuu dhacay xalay, wuxuuna ka dhacay tuwa Buulguduud oo runtii aad ogta magaaladan u jirta Kismaayo ilaa 30 kilomitir. Wuxuuna ahaa howlgal qorshaysan oo horey u diyaariyeen saraakiisha ciidamada iyo wasaaradda intaba. Laakiin wararka aynu helayno way ka duwan yihiin wararka hadda aad sheegayso. Wararku waxay sheegayaan in weerarka ay fuliyeen diyaarada dagaal iyo ciidamo ajnabi ah. Maxaa ka jira wararkaas? Walaal, arintaas iyada ah salaad ma lahan. Sadarkiisii Qadaro waxaadarkiisii ay meedkii aan kor taagneen waxaa ku dhacay xabado qarax ama diyaarad bom ay soo turto waa garan kartaa. Waxaa meesha yaalay gaari Land Cruiser ah oo nooca baradada loo yaqaan ah oo aad u cusub oo haatii uu ku socday dowladeen ama uu lahaa oo ay qabteen ciidamada iyadu dabcan dee duqeyn markii la fuliyaayo sidaas waxa uma dhaceen. Waxaa dadku dhacay oo miidka wadarkiisa waa xabada ako ama lagu dilay waa xabad qori laga riday gaarigii oo fiyowna waad aragtaa inuu meesha istaagan yahay oo lahayo. Waxaa ii muuqanayay ninka aad ku sheegteen inuu dulyadeen yahay oo wajiga ay aad xabado uga yaalaan, sidee ku xaqiijiseen in dulyadeen uu yahay ninka aad diteen? Walaal, dulyadeen dee wuxuu ahaa nin aasayno oo cadow ah, dadku meel kale kama imaanin. Dabcan waa ragga aan dhammaan hadda laynay oo saraakiis iyo ciidamadu aan ku sheegayna asal dhasal dhalashaan waa dastin jeed ahaan Soomaali ah ee argixisabaha ahaadeen oo hadaf ama mabaadi argixisaha wateen oo dalka inay xumaan u raadinayeen ha ahaato. Laakiin waana yaqaanaa dulyadeen dee telefoonkiisa naqaanay, magaciisa naqaanay, howlgalka la diyaarinayaan ogeen, cidda ay ku socoteen oo asaga yahay. Waxaa ka mid ahaa dadkii hadda xaqiijiyey shakhsiyaad asaga istaafkiisa qaaska ah ka mid ah haddana la shaqeynayo ciidamada dowladda Jubbaland. Waa gartay yaa gacan idinka siiyey howlgalkan? Walaal, ciidamada saad u arkisayba ama antifiga warbaahinta oga lahaa ayadoo muuqalaan ay u soo bixi doonto halkan waxaa degan ciidamo ama Soomaa wax lagu kuma lahayn wax ka duwan ciidamada Soomaaliyeed oo aan sheegay oo labada system u salaysan ma jiraan. Mudane wasiir, sida aan la socono Buulguduud, Al-Shabaab ayaa horey uga arriminayay, idinku waad ka soo baxdeen. Howlgalkan xalay goor siq dhexe ah ayuu dhacay. Sidee markaa howlgalkan ay idinkugu suuragashay inaad Buulguduud ka fulisaan oo aad ku dishtaan weliba rag sarsare oo Al-Shabaab ka tirsan oo dulyadeen uu ka mid yahay? Dhaftii waa sax wey, waa laga soo baxay Buulguduud hore ciidamadeeda iyo kuwa Amisom intaba. Laakiin saad ula socotid Khadaro, muddadan dambe oo dhan ciidamadeedu howlgal bay ku jireen, hadba tuulay tagahayeen, hadba meeshii ay ku xaqiijiyaan inay Shabaab joogaan bay si dhab ah u xaqiijinayeen, u tagahayeen, howlgalna uga fulinahayeen. Marka ma ahan howlgalkan kii koowaad oo ciidamadeedu meel 30 kilomitir 40 kilomitir dhan ay kasoo fuliyaan. Maxaa ka jira in ciidamada ajnabi ahay gacan ka geysteen weerarkan?
ولا تاس مجرتو عيد ماذا مش تجي عيد أركيس ساك الجوارد ميت كودي أما كان تي عيد ماذا السعودية تبع تقول نفض طبعا الصومالية هاي مواطنة إن جوجو كها وحالي ساك السعودية لأن ما أكمرنا لكم مغن إن عيدا كلا الصومالية الجوارد كلا قشامن أو عيدا كلا تو أجنبي الجوارد كلا تو قشامن إنتنا أو مننا أو مش السعودية كم مغن سراكيس كلا إلا السعودية أتشكتني أن كديشين ويركا حلاك يا الشباب كهيان منو شيء كرتا ورالها وقتي كرنا فرحان وحانيك وقابل سنة إنه معلومات وقارورية طبعا إن دتك أي لواتين يان أما الشرغلة دي شلالك أي جي سنة يان ويلنا كسمعي قبلنا مده أو حرمها جبلانا إن علي وحانيك وقابل سنة وحالها قرحه دلودين وحانيك دي حكومي قودهان أجا أما هو الجلة كصعودة قيوب بدنا جبلنا كم ده قاسة ذلك كي يقولي سنتا waagartay waxa jira in todobaadyadii ugu dambeeyay waxa jiray weerar kala duwan oo ay diyaaradda dagaal ka fuliyeen gobolada Jubbooyinka oo ay weerareen xarumaha ay al-Shabaab ku lahaayeen malas dhigi kara weerarka xalay qayb ayuu ka ahaa weeraradii hore ee diyaaradaha dagaalka ee ciidamada ajnabiga ay uga fuliyeen deegaanada Jubbooyinka walaal ku asan ku horeen oo ma sheegin jirin mid iyo gawaari kamid ah ama wax sabab laga soo qabtay falkaas oo aan keenay ma jirin hore aan u keenay laakiin kan kamid ma aan kiyaastay oo jiraan in laga fuliyay howlgalo qayb kamid ah dalka Soomaaliya oo ka fuliyeen dawladaha kale oo dalka ku jira ama ciidamada kale oo shay oo dalka ku jira laakiin kan dhabti waa mid ay fuliyeen ciidamada iyada oo ka kooban labada tuban qof idin sheegay kullay wadkiino idin ka dawciine aday dalatay nabadi ما إذن كدا عيب